maamulaha guud ee shirkadda dahab shiil cabdirashiid dahab shiil ayaa waxaa lagu casuumay xuska dabaaldega 70 sano guurada kasoo wareegtay markii boqoradda dalka ingiriisku ay xukunka boqortooyada waddankaasi qabatay. xafladdan oo ka dhacaysay xarunta weyn ee loogu dabaaldego boqoradda ayaa waxaa mas-uuliyiintii ku matalayay ganacsatada qaaradda afrika ka mid ahaa. shiil cabdirashiid dahab shiil isagoo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda dahab shiil oo ku sugan haatan waddanka ingiriiska. tani ayaa shirkadda dahab shiil uga dhigan guulo wax ku ool oo dunida ay muujinayso inay u diiwaangashan tahay madal kasta iyo meel kastoo laysugu yimaado. waxtarkeega weyn ee horumarinta bulshada iyo taakulaynta kala duwan ee xaaladaha abaareed iyo kuwa masiibooyinka ku yimaada ee shirkaddaasi sida weyn u garab taagan tahay guud ahaanna dadka ay u adeegto ee ku dhaqan degalka geeska afrika ee ay degaan ummadda afka soomaaliga ku hadashaa. xafladdan maanta aan uma tegin dhacday, laakiin tii xalay waan ka qayb qaatay. ta xalayna runtii ganacsato badan oo adduunka baa kasoo qayb qaatay, dad wadaadaabaa joogay, siyaasiyiin dowladda ingiriiska wasiirey ay ka mid yihiin ingiriiskaa joogay, afhayeenka baarlamaanka ingiriiskaa joogay, ganacsato kaloo wadamada afrika iyo kuwa laisku yidhaahdo boqor commonwealth-ka af ingiriisiga oo aan filaya inay tahay dhulkii boqortooyada ingiriisku ay maamuli jirtay ayaa kasoo qayb qaatay. aniga cabdirashiid ahaana iyo dadkii kale joogayna waxaanu aada iyo aada u xusnay boqoraddu iyo qoyska boqortooyadu qaybtay ka yihiin horumarka dhaqaalaha iyo horumarka shaqo abuuridda ee dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan ku nool, ama ha noqoto waddanka aynu joogno UK ama afrikaba. waa tahay cabdirashiid, qoyska boqoraddaad soo hadal qaaday, bal ka waran waxaad aragtay xalay xiriirka boqoradda iyo kala dhexeeyay qaaradda aad adigu dadkeeda ka mid ahayd oo xalay meesha tagtay. hawa runta runtii boqortooyadu markii boqoradda labaad Elizabeth ay aabaheed xilka kala wareegtay waqtigaa Kenya joogtay oo ay markaa degdeg uga soo noqotay hableheeda iran ka mid ahay magaalada Hargeysa tagtay 1980-kii. dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed waxay siiyeen maxaa la yiraahdaa awards ama way hawshay qabteen wanaagsanaabay ayay xuseen. dhaqaalaha iyo horumarka runtii inankeeda Prince Charles wuxuu leeyahay hay-ad u gaar ah oo shaqo abuurka u sameysa dad badan oo dhalinyara oo dad badan Soomaalida ay ku jiraan. marka horumarka ganacsi ay ka sameeyaan waddankan UK joogna maanta iyo Afrikaba runtii aad buu xoog leeyahay, waayo waxay sharaf u tahay iyada inay nabadda xoojiso, inay barwaaqada dhisto, inay shaqo abuurka kordhiso. taana dad badan oo Afrikaan ama Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay. annaga dahab shiil haddaan nahayna aad baan ugu faraxsannahay wax walba oo horumar ah keenaya meelay joogaanba. waa tahay cabdirashiid, waa soo hadal qaaday arrinta caawinta boqoraddana aaday xagga naxariistii caawinta uga hadashaa. marka soomaalina abaaraha ka jira, bal waxaad nooga warantaa wax caawin ah iyo wax lasoo hadal qaaday? runtii cisba wasaal sheegtay abaaro xun baa dhul badan oo Soomaaliya ka jira nasiib darro ah. ilaahay inuu uga baryayno in roobkii noo sii ballaariyo. waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama dahab shiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha samafalka, ama ha noqoto abaarahaas oon dayiq badan ka bixinay, ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu diro, ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo bilaash laga dhigo. arrimahaas runtii boqoraddu aad bay qayb weyn uga qaadatay iyo dowladdeedu. dowladdeeda dee waad ogtahay lacag dhowr iyo 20 milyan baa dowladda ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira geeska afrika ay kaga qayb qaadato. waana rajaynayaa in abaartaas iyo qayb weyn dowladda ka sii qaadato dadka qurbaha jooga inagala qayb inay daawanayaan waxay qaban karayaan dadka oo ay qabtaan. waa horiye axmed horiye on cable tv Hargeysa. dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda Yurub. abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda. dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.